waxaa maanta magaalada Hargeysa gaar ahaan degmada Axmed Macallin Haaruun lagu soo gabagabeeyay koobka lagu magacdaray Axmed 101 kaas oo socday bisha barakeysan ee Ramadaan waxaana finalka koobka wada ciyaarayay labada kooxood ee kala ah FC Shiraqle iyo FC Ka halkaas oo maanta guusha ku raacday kooxda FC Shiraqle xidhitaanka koobka ayaa waxa ka soo qayb galay isuduba ku xigeenka wasaaradda ciyaaraha Nusruddin Aw Ciise Kaahin سلطان يوسف عبد الله السعيد سلطان يوسف غنو هجاسمي هوري دمدم اسكا عبد القادر معلن كي هوري دقمد احمد معلن هارون يقول دمان تدو هنبلييي كوح ده قوشا سيقا دي اف سي شراغلي الهي ما سبحانه وتعالى مهدنا قينا ينقصو قاسي امني ايمان قبل قبل بيش رمضان برك الله ماضو حانو مهدنا قيا قد دان قربها يتاقن وصوابا بشي كوب كان قيمها بدان لي ون سيروان لنيرت دقمد معلن هارون ادو ماسيين waxaa sidoo kale hambalyeynaya labada kooxood ee ciyaarayay waan hambalyeynayo marka koobaad kooxdi maanta nasiibka aan raacinay kooxda ka sidoo kale waxaan hambalyeynaya kooxda FC Shiraqle oo koobkan nasiib u yeelatay aad iyo lixaad baan kooxad baan hambalyeynaya ciyaaru waxyaaba keena isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada in way xaaladdu bulshada ka ilaaliya waxaan u soo jeedinayaa san horaba ugu soo jeebiyay baaq maayirka caasimada iyo cid kasta oo ka soo jeeday deegaamadan inay xaafadii bila garoon tahay shaqooyinka lagu ciyaarayo in garoonka xafada laga caawiyo aad iyo lixaad baan lahayn hambalyo kooxda Shiraqle aad iyo lixaad baan mahadnaqayaa gudan soo qaban qaabisana aad iyo lixaad uu mahadsan yihiin sidoo kale waxaan mahadnaqayaa Saab TV oo mar walba xafada iyo dhalinyarta la garab taagan taageero oo aad iyo aad baan mahadsan tihiin iyo Aamir iyo xirta iyo Saab TV aad baan mahadsan jazaakumullahu khair barakallahu fiikum kooxda xafada Shiraqle ee ku guuleysatay tartanka halkan ka socday leena gudoonsiin doono koobkan sidoo kale waxaan iyadana aad iyo aad u hambalyeynayaa kooxda kaalinta labaad gashay ee ka waxaynu maanta seen halkan arkayna in ku daawanay ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo ay labada naadiba soo bandhigeen oo run ahaantii natiijadeeda aynu ka arkaynay inay ahayd ciyaar aan waxba la iskula hadhin ever iyo ever ku dhamaatay laakiin nasiib penalty lagu kala badiyay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan daawadayaasha iyo tartanka kooxii ka soo qayb galay iyo qabanqaabiyaashii koobkanba hambalyo hambalyo waad mahadsantiin salaam waxaa halkan ku ciyaaray dhammaan tartan ka soo qayb galay guud ahaan gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa kooxda guuleysatay FC Shiraqle waxa kaloo dhiri gelinayaa kooxda kaalinta labaad gashay FC Ka dhammaantood aad baan u dhiri gelinayaa halka ka sii wada baan leeyahay kooxda guuleysatayna aad baan ugu hambalyeynayaa Shiraqle oo ku guuleysatay koobkii tartanka Ramadaan bisha barakeysan ay dhigeen todobaynan oo ka mid ah xaafadda ka oo qabaqaabiyey inay koob ka dhigaan iyagana halkan aan ugu mahad celinayo waxaan leeyahay dadaalkaas sameysteen halkaa ka sii wada waxaan halkan kale ugu hambalyeynayaa ninka garoonka leh oo runtii mudan in loo mahad celiyo kooxda xaafadda siiyey garoonka tartanka halkan ka dhacayna wuxuu ahaa 12 kooxood oo bisha barakeysan loo dhigay oo u dhigeen 7 inan oo dhalinyara oo xaafadda ka ah ka mid ah aad iyo aad baan u hambalyeynayaa kooxda qaaday kaalinta labaad gashana waxaan leeyahay ka dambaad qaadi doontaan insha Allah soo dadaala maaha haddii lagaa guuleysto inaad guul daraystay maaha waa macnaheedu waa soo dadaal insha Allahu ta'ala intaasaan ku gabagabeynayaa ugu dambeyn waxaa halkaasi koobka lagu gudoonsiiyey kooxdii koobkaasi qaaday FC Shiraqle عامر عبد الرشيد عبد الله عامر يباش ورك الصاب مقالة هرقيسة واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات تنبات كش بنكرتها